kaum berjalan. Lalu kemudian berjalan Edward di Bushwick oleh orang mereka oleh setan lain asli kesan. Ini hanya mereka Bushwick sebagai kemudian cerita, wahai cerita. Madam teknologi yang terlestari internet itu kalian, tahu tak sih sekarang wakil yang negara formal kalau cerita, kadang-kadang terang kalau kalian ketahuan internet itu yo social media hadis macam apa mana, dalam bukti macam ni yang kroni yang wakil yang terlestari kerana wajib social media hadis kalau kroni yang kira yang kini kerana mana mungkin. وحيلاً بنا نروح حق دقن كان والله أركب ودتكيب أي حتى صديقاً وحيلاً فرقنا حتى كورس نروح يصير دركينا يقدمنا دقنين ولا فافين ولا كيسا وحيلاً بنا دركينا هين وقرأنا يلا مش كشر زايد ولا كيسا بقى وحنوبي بسوي حلوي إيه لفافين سلام إيه بشوف تركيا كيد أي وحال طبيعي دقن كيمين هاي صوت إنه أصلاً عليهم dakhal kaas cid uu ku garanaysan dhamaan dakhalkii dadkii uu isticmaalayna oo hadda lama kala saari karo waxyaalaha afka ee diinta ma faraysay waxa dhaqankeena ah laakiin waxa jira qaybo dhaqankeena ka tirsan oo iyaguna xuma oo ay laga tagay tahay ka dhaqanka oo ugu fiican ma dhaqanka sidka waa su'aarka waa lahayn qabin sumaynta waa lahayn marka dhaqanka dhaqanka fiican waa lahayn oo xilli casri ah ee aan faaciya kuwan oo dibloomiya oo dadkii laga xeebin waa leenahay marka in si cilmiyaysanu cashahaan loo dhigo iskuulaadkii lagaga hadlo wixii kumaana laga tago maalaysan la qaato dhaqanka soomaaliyeed ka hadinay ugu dambeyn gaar ahaan gabdhaha waxaa ka kalinaa in gudubkii aan ku faano oo waxyaala badan oo arkay gaxlooda arkayo oo gaar ahaan kuwa ay ku kacayaan marka iyagoo muuqday qof soo korsaday ay soo korsanayaan xanuunno muddi wadankeeda ah in aan aanu ka xasuusto waxa loo oran jiray muu ahaayey nidaadan casaan iyo cawlaan ahaynoo dadku way cajabiyeen lama cajisaynin xataa basaciidiyeed maalinka dhaqankeedu ammaan jiray dadka maalinka ee kalankeedu gashay marka waxyaalaha hadda soo kordhay baahan isku yimid dhibaatada xanuunka waxaa dadka ugu baahan ma marka gaar ahaan dadka dhalinyarada ka wada jooga waxaas caafimaad uu u fiicin halis dunidaya waxa loo la tarayo wax walba oo walaysan mid uu jiraa sida aad tahay ayaa marka taa iyo dadka ka wada jooga dadka ay soo fasadan sida kale waxa ay dhigi jiraa xadalo wanaagsan oo maaragtay dadka keda uu soo qaldibo jiro fikrad iyo dhibaato insha Allah diyaar yahay oo dadka saari doonta kubita dadka وتمرين نقل كل سجاه من يشهد الله وكلية تلقى عن حرمين يعطوني كل كلية تلقى كل مين حيثنا ايتهي ودبك أخلاق ذا صوماليين يوم ناكسنا وانت يسفين عن عدقاء ذا وانت حلم الجهل يجبتين عن كتر قوة ناسيتي